سلطان موليد علي السبي يستيو كميدا السلا دين تووين يرس سومالي لان ايا باقنا بدادو دري بيلا عوالالا يدرر تكو دحمرتي ديگانا كترسان غوبال كاسي سنك يسوغو سلطان كوكا هدلي دباتدو لي يهي دقال كسوكي يه وحانو دياشي وحقرد كديگانا دا سوغو باقينو يستيغان ستي نبات وغدح دلين لحايين داد كاسي ووالالا يدقال كو دحمري وحوه نارتا باق بحرت دريا باق نبادد دقال كدعي eela fuuin arinta labada beelooda walaalaha waa ayaan daray inteeda leeg horta intii dhamaatay waxaan leeyahay in xariistan ha ka waraabiyo inta dhaawacaana ilaahay ha caafiyo qornimayo dad tolaatiin oo walaalaha dagaalkaasina uu soo noqnoqday waxa la yiri dagaal ha ku degdegin ku sokeyana haba ku darin war waxa suuti warta rag dad tolo ilmaadeeraatiin seedibaatiin abtibaatiin ila abtibaatiin warnimayo howa ayaan daro tolkuna ma kala adkaado waxa weeyaan labadiina beelood ama tan ama kan shalay dhacay ha noqdo ama kii hore darar baashi ka dhacay darar weyna ha noqdo horto qoys sunbaatiin laba qoys oo walaalaha baatiin oo ilaahay meesha wada dhigay warnimayo tolkuna ma kala adkaado tolku ma kala adkaado waxa la yiri hirtaayo xasuustaan walaal ma xiriirsho waad ogeydeen oo halka tii cirku caana idin daayo barwaaqo ku jirtaan ba xabad sokeeyo bilowday waa caydhowdeen ilaahay caladiisa idin ku dhacday abaar baa ilaahay idin ku saliday dumarkiina iyo caruurihiina baa tiifiyada ka ooyeeyay oo muraaradilaac baa ku dilaya warmatiyaan ogeyna intaasoo goor intoo la galay intaasoo goor baa kitaab marteen warmaydaan ilaahay ka xishoonin miyaydaan ummadii ilaahay miyaydaan hadda ilaahay ka xishoon weydan ummadiisa ma ka xishootaan warmiyaa u turdhaan maatidiina maalin walba agoomoobaysa iyo hooyada goblamaysa ee barooranaysa war u turaanu idin leenahay ilaahay baanu idinku dhaarinna wax isku fala war xabadda joojiya war dagaal wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho warnimayow dad ee dad toolaa tihiin tol farcamay un baa tihiin halkaana xukuumaddana waxaan leenahay tii horena halkaasi nabaryaal bay kaga tagtay xukuumadda maanta muuse biixi hogaamin waxaan leenahay madaxweyne halkaa hagrasho badan baa ku jirta arrinkaasi gacan biraha lagu qabto waxa laga qabto dadkaa tolka ah gardarrada cid unbaa wada had iyo gooraal cid baa gardarrada leh hadduu hadalgui waayo baa la yidhi ama erayaan meesha ku jirin baa la soo gelinaya ama erey meesha ku jiray baa laga saaraya warnimayo halkaas waxay u baahan tahay daacadnimo iyo ilaahay darti in lagu galo oo ciddii gardarrada le gacan bira lagu qabto waayo ilaahay wuxuu nebi maxamed sal allahu caleyh wasalam mar walba wuxuu yihi walaalkaa u hiili waxay rasuul allow markuu xaq leeyahay garanaya markuu xaq darada ku socdo seenu ugu helin markuu xaq leeyahy wuxuu yidhi hadduu xaq leeyahayna xaqiisa u doon hadduu xaq darada ku socdona ka qabo waa hiili sidoo kale wuxuu sultaanku fariin u diray xukuumadda soomaalilan ugu baaqay inay wax ka qabato dagaal beeleedada soo noqnoqda ee deegaanadaasi ka dhaca warnimayo waxay u baahan tahay dadkaa tolkay isdilaya xukuumadda waxaan leeyahay arrintaasi gacan biraha lagu qabto shalay baa ka timaadeen maantana xabad baa ka bilaabantay waa foolxuma hanaanka dowladnimana waa ku dhaawac tolnimada waa ku dhaawac qarannimada waa ku dhaawac waxaan leeyahy madax dhaqameedkana wararkan waa loo gurmudo labadaa reer yaan la isku daynay madax dhaqameedka soomaaliland hawl baa u taalla waxaase weeyaan wax walba maanta dowlad bayn leenahay madaxweynaha maanta jooga iyo wasiiradiisu de waxa weyaan arrinka iyagaa loo daba fadhiya cidda arrinta gelinayaanna iyagu de ha geliyeen waxa weeyaan de maanta waxa weyan amnigii baa ku shaqale arrin aanay wax dowladdu daadihinayn madax dhaqameedna waxba kama qaban karo beelaha kale soomaaliland waxaa la wartolkayeena isku ignaan u gurmanoon ka kacna fadhiga isagoo arrimaan ka hadlayna wuxuu yidhi cismaan axmed ismaan star tv hargeysa